shirka samataleysa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabowbay. Shirka ayaa labada beelood ay kaga wada hadlaayeen iskaashiga iyo horumarka deegaamada ay wada degaan. Shirkan samataleysa soconaya 4 casho ee ugu dambeeyay ayaa gabagabadiisi waxaa laga soo saaray qodobba ay ku heshiyeen labada beelood. Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran. 1. Shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumadu hirgeliso ku dhaqanka shariicada Islaamka. 2. Waxa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaaray wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhamaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. 3. In la dhamaystiro wixii ka harsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 22 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardayada wax kala gaareen. 4. Waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta deegaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, wadooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5. Guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6. Si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood warmurtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka 1. Waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliland. 2. Golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka. 3. Shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. 4. Shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. 5. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. 6. Waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Soomaaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. Maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska gobolka oo ka soo qayb galay gabagabada shirkaasi ayaa soo dhaweeyay go'aamada shirka laga soo saaray. Sidoo kale salaadiinta labada beelood iyo ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo safray gobollada dalka ayaa iyana dhankooda shirkaasi ammaanay. Waa shir walaalnimo, waa shir wadalinimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo wixii dalena kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan. Waxaana leeyahay shirkaasi wax naxaliya turxaana midna ma wato. Annaguna Soomaaliland u maarno, dadkaa meesha fadhiya isu yimid waa reer Soomaaliland. Waxaan ku soo dhaweynayna horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaan uga soo qayb gashay. Waxaan leeyahay maaha shir laba beelood, waa shir qaran buu ahaaye, sidaa ku bishaaraysta. Waa ka qaran weyn yahay oo ummaddiinii baa usoo fikiraysaen, oo qarankiinii baa usoo fikiraysaen, oo qodobada meesha ka soo baxay qodobo waaweyn oo shiris bay ahaayeenoo dee kuwii jii aydhka ka soo baxay oo kale ah. Waa idinka baad celinayna, anagu baa noo shaqaysanay. Shirkan waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahaa inaan ka soo qayb galno qodobadiisii iyo gunaanadkiisiina aanu goojo ka ahaano.
qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Run ahaantii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad anigu ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaa la yidhi daxalka geel ma wada xidhaan, oo hadday wada xidhaan ma wada xejiyaani, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadannay qodobadaa, waana ku faraxsannahay. Inay biyo kama dhibcaan yihiin qadiyadda arrintaa isku imashadeedu maanta inay ahayd dhan walba marka loo daymoodo xaq degaan iyo xaq dhaqan, xaq waxooda lahaasho iyo xaq siyaasadeed marka la dayaba, inay ahayd arrin madagashin bay dhacday, waqtigeegii timiday. Aad iyo aad iyo aad baan ilmaadiryaal inuugu bogaadinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa looga soo ducaynayay inuu shirkaasi sida maanta loogu dhaqay u hirgalo, oo la ysku abkarto, oo la ysku saamaxo, oo lagu walaaloobo. Waxaana dan ay u noqon kartaa Soomaaliland oo dhan, wax Soomaaliland u dana oo dalka u dana oo deegaanka u dan baanu ka hadlaynay. Xaajadayada intaasaanu ku soo ururinay beelaha aanu casuunay ee walaalahaya ah ee na soo ajiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakumullahu khayr. Masaafooyin aad u dhaadheer baad ka timaadeen, iminkana sii mari doontaan. Boqoradooda iyo garaadadooda ee madashan aanu ku casuunay noogu yimi ee nagu soo sharfayna waa idiin mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan kaloo idinka celinayaa go'aanadii aanu gaadhnay iyo fadhigii gogoshaanu idinku yeernay, sida quruxda badan ee niyadsamid ah ee aan noogu bogaadiseen ee noogu ducayseenna waa idinku bogaa, waa maxayd wa idinka mahad celinayna. Waxaanuna diyaar u nahay labadayada beelood, wax kasta oo Soomaaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaala lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo waxtar u leh jiritaanka iyo midnimada iyo walaalnimada iyo xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna baanu diyaar u nahay. In ay ku gebagabeeyaan wixii dhexdooda yaala ee ay abuureen maaragtay nidaamka ama arrimaha siyaasiga ahi, iyo in lagu adkeeyo nabadgelyada maaragtay deegaanadii degaan, iyo in ay ka tashadaan umuraha horumarinta ee ku saabsan deegaanada ay wadaagaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.